muqdisho maanta qofka jooga waxa uu nasiina taga dhowr meel oo isagu u arkay inay yihiin quruxda indhaha leedo waxay ka mid tahay meelaha qofka muqdisho ka maqan tagisteeda uu maanka ku hayo ka joogana ayba macquul tahay in isbuuci dhowr jeer uu tago kama marna meelaha muqdisho xilligan looga nasiina tago goobaha dooga leh sida guriga samo iyo beach house hadii aad xilligan muqdisho joogto waxa jirto goob adiga ku muhiim ah oo la jaan qaadayo daad adigu aad jirto laakiin waagii hore waxa jiray saddex meelood oo caan ahaa ee qofkii muqdisho jooga ay waajib ku ahayd inuu tago meelahaasi waxay ahaayeen meelo ay tagi jireen dadka lacagta haysta oo ku jira dabaqada sare haddaba haddii aad doonaysid goobahaas aad ogaato ama wax ka barato nala soco bal haddaba muqdishadii hore sida maanta way ka bedelnayd dadkii horena waxay lahaayeen meelo ay waqti ku qaataan kuwaasoo ahaa baarar iyo maqaayado caan ka ahaa dalka maxamed bin cali unsane waa waayo joog soo gaaray baarar caan ka ahaa caasimadda kuwaas uusan ku dhicin in qof kasta ay uu fariisto ama waqti ku soo qaato 1900kii courage de la suud waxa uu ahaa baar iyo maqaayad laga cunto cuno waxauna ahaa baararkii ugu caansanaa ka hor intaysan soomaaliyada koonfureed xornimada ka qaadan talyaanigii gumeysta ahaa waxaana baarkan geli jiray oo keliya caddaankii waddanka joogay waqtigaas oo keliya courage de la suud markaan aan ka hadalno kun sagaal boqol afartii iyo lixdii nin madow ma loo ogoleen maanu soo mari jirin laakiin nasiib waxaan u yeelay noqontomeeyadii markaan ahayn daakhaliyadda waxaa ka qaday jireen dadka wasiirada iyo dadka lacagta leh sababtoo ah nimaan ugu yaraan marka aad qadaynaysid wuxuu ahaa markii u yar toban shilin kan u badan labaatan shilin marka lacagtana ma jirin marka courage de la suud taariikhdaasay u baxday aadna marka khuntumeeyadii markii isticmaalka ka baxayna waa tiin xuriid aan qaadan lixdankii kadibna baar kasto oo dalku ku yaalo oo dad madow loo ogoleen waa laga ciisay jiri meel kastana waa la aadi jiri baar liido waxaa loo aadi jiray nasashada iyo tamashleynta waxaana laysugu imaan jiray habeenkii iyo maalinkii dadka ku wada dhaqan ayaana tegi jiray baarkan weliba kuwa dabaqada sare ee bulshada ka dhex muuqday haddana waxaan ka sheekaynaa taariikhda baar liido inta waxaa layidhaha baar liido waxaa ku aanlay baar weyn oo haweenkii loo imaan jiray nasasho baarkaas ilaa haweenkii sagaal saac toban saac laga tegi jiray beledkana ammaan u ahay hadda meelahan daaraan hadda la dhisi ma aanleen bacaad awarow ahay baddaas iyo adduunkan loo imaan jiray iyo wareeggan haddana waa ku dhisnay kaas 1946 u dhisnay kan dhinacana waa dhisnaa dhinacan kale dhan waxa oo diseerta bacaad awaray ahayen baar azaan lamaanaha lacagta haysta ayaa usoo cunto doonan jiray waxauna ahaa baararka kuwooda isugu ballansadaan inta jeebka ladan oo keliya iyadoo dadka intooda kale ay hiigsan jireen in mar una ay ushaha doontaan baar azaan gadaal meeshan hadda oo oodan waxaa la dhihi jiray baar azaan restaurantan oo ku alnaa haweenkii iyo qado iyo waxaa loo ijbaan iyo casho meel weyna ahaa waxaana isku imaajeedeen dadka madaxda iyo dadka lacagta haystaan cuntadeeda aaday khaali u aheyd marka waxaa la dhihi jiray baar azan restaurant azan marka meelna gaxa lagu cawi jiray waana lagu baashaal jiray meelna waa lagu qaday jiray waana lagu cisan jiray soomaaliya markii xorriyadda qaadatay kadib 1960kii waxaa isku milmay dabaqadihii bulshada walow markaasna ay jirtay kala sarreyn xagga dhaqaalaha ah oo u kala soocaysay bulshada mid jeeb liita iyo mid ku jira dabaqad ladan markaan xorriyadda qaadanay meelihii oo qaaliga ah oo dadka madow qaarkiis mase dadka oo tabartiira aan geli jirin maanta way gelayeen wasiirka ma u galay ninka kale lacagtaa looga gelaa 1946 wuxuu ku shaqayn jiray laba shilin nin laba shilin ku shaqaynaya ma bixi karaa toban shilin marka meelaha waxay ka cishan jireen dadka lacagta leh iyo dadka wasiirada ah baararkaas aan kor uga soo hadalnay haatan waa meelo laga dhisa dhismayaal qurxoon iyo weliba meelo burbursan oon weli la dayactirin maxamed ciise koona shabeelle tv muqdisho